caawa waxaa arsameyna olo leh runtii dib loogu banaynayo waddadii go'aanka aynu ka gaadhnay ee laga mamnuucay in gaari la dhigto iyo sidoo kale in lagu ganacsado. Shacabka reer Hargeysa waxaan u sheegayaa waa inaan noqonaa ummad wanaagsan oo awaamiirta xukuumaddooda iyo dowladdooda iyo dowladdooda hoose ka soo baxaysa u dhegan ugul. Waddantaada waa wanaagaaga, waa bilicda magaaladaada. Waxay intaas oo mas-uul oo caawa halkaa fadhiya dhammaan gudoomiyaashii degmooyinka, maayir ku-xigeenkii, xildhibaano, taliyaashii ciidamada, waxay caawa halkaa hortaada u fadhiyaan ee ololahan u soo sameeyeen ogeysiiskana u duubayaan in lagugu wargeliyo oo lagu siiyo ogeysiis kama dambaysa. Waddada jidka wadnaha laga soo bilaabo saldhigga dhexe goolada ku taalla runubaadka ku yaalla ilaa runubaadka Mr. Jaamaca waxaa laga dhigay waddo baabuur mara mooyaane aan baabuur la dhigan karin, lagu ganacsan karin. Magaalada Hargeysa qorshaha loo dejiyey ee dib loogu soo celinayo bilicda, dib loogu nidaaminayo caasimadda, waddadaas waxay noqotay waddada dadku ay iyaga oo lugeynaya ka adeeganayaan. Adduunka oo dhan waa jirtaa waddooyin laga mamnuucay baabuur in lagu baarkin karayo. Waddadaasi waa ogeysiis la jeclo dadkaygaanu jecellahay, aynu doonayno in awaamiirta aan naga soo baxay aynu magaaladooda ugu dhisan inay u dhegan ugulaadaan. Waddadaasi waxaa laga dhigay waddo aan baabuur loo ogolayn la dhigo. Waxaan rajaynaynaa inaad u dhegan ugulaato ogeysiiska bari laga bilaabo, tallaabo sharciga waafaqsan oo xeerarku noo jideeyeen ayaa laga qaadi doonaa. Muwaadin baa tahay inaanu ku ilaalinaanu jecelahay, ogeysiisba xaq noogu leedahay. Caawa maqal ogeysiiskan, ogeysiiskan maayar, maayar ku-xigeen, gudoomiyaal degmo, taliyaal ciidan, cidi aanay u kala harin, maqal. Waddadaa waa laga mamnuucay in baabuur la dhigto, waa laga mamnuucay in baabuur la dhigto, waa laga mamnuucay in lagu ganacsado. Ogeysiiska aan ku siinaynaana waxa weeye mid kama dambaysa weeye. Bari marku waagu baryo, dhammaan cid kastoo shaqadaas ama waajib ka saaray waddadaasi inay sa ahaato amar bay ku qabaan ciidamada bilayska, taraafikada, shaqaalaha dowladda hoose, dhammaan waxay amar ku qabaan waddadaasi inay sa ahaato. Dadka meheradaha ku leh bari laga bilaabo waxaa ku imanaya shaqaalihii dowladda hoose. Waxaana dushaada ahaan doona ganaaxi kugu waajibay haddaad hortaada soo dhigto ganacsi ama gaarigaaga aad dhigato meherdaada horteeda. Waxaan rajaynayaa insha allahu tacaala dadkayga dhib lama jeclin. Waxaan rajaynayaa in amarkaas iyo ogeysiiskaas uu dhegihiina galo una hoggaansataan waddadaasina inoo noqoto waddo wanaagsan oo qurux badan oo dadku ay iska mari karaan iyada oo qurux badan. Dhismaayo hadda ka socda, daamurkii baa la saarayaa, leer baa lagu xidhayaa. Waxaan doonaynaa inaanu intaa ka dhigno meel qurux badan oo dadku ay iska lugeeyaan insha allahu tacaala. Waxaanu ilaahay ka baryaynaa inaynu ku guulaysano ahdaafta iyo ujeedooyinka aynu ka leenahay dib u soo celinta bilicda caasimadda iyo dib u nidaaminta caasimadda labadaba. Qof kasta oo ka hor yimaada hawsha ballaaran ee la wadana sharcigaanu la tigsanaynaa, sharcigaanu horgeynaynaa, xeerarku ganaaxyada ay ku waajibayn xadhigyada ku waajibayna waa la marinayaa insha allahu tacaala.